xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi iyo xildhibaan Cabdinuur Cusmaan Muumin oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleed Kirishabeelle ayaa maanta deeq isku jirtay raashin iyo xoolo nool oo geel ku wareejiyay ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ee howlgallada ka wada galbeedka magaalada Baladweyne. Deeqdan oo ka kooban noocyada raashinka 2 neef oo geel ah ayay xildhibaanada ku wareejiyeen ciidanka iyagoo ugu talagalay inay ku dhiirigeliyaan ciidamada dagaalada ka wada galbeedka magaalada Baladweyne ee maamulka Kirishabeelle. Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Koraal Cisaaq Cali Cabdulle, gudoomiye ku xigeenka hore amniga gobolka Hiiraan Khaled Bashiir Macalin ayaa sidoo kale qayb ka ahaa wafdiga furumaha ku booqday ciidamada hugunta. Ugu horreyn Maxamed Sheikh Salaad oo ka mid ah saraakiisha ciidanka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ayaa ugu mahadceliyay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee ku booqday furmaha dagaalka, isla markaana deeqdan ugu talagalay inay ciidamada ku dhiirigeliyaan. Xildhibaanadeediyow, xildhibaanadeedii sharafta badnaayow, xildhibaanadeedii aan sugaynow sharaf baad leedihiin, waa idinka sugaynay, waa qiiran la hadli karaynin iyo farxad ma soo marin weli intay Hirshabeelle jirtay ama mataqaana maamulka Westland 10 sano ay soo jirtay. Xildhibaano heer state ah ee mataqaana baahidayna dhibaatadayna daalkayna ka turjumaayo ee noo imaado mataqaana oraxda ila taagnaada welina ma soo marin. Waa xildhibaanadii ugu horreeyay ee mataqaana imaado oo na soo garab istaago oo mataqaana ay yiraahdo waxaan baahida iyo oonka iyo gaajada la qaybsanaynaa ciidamada inay yiraahdo waad ku mahadsantihiin shukran cala waajib. Labada xildhibaan oo kale maqan waxaan fariin u diraynaa inay soo galaan. Waa ku celcelinaynaa labada xildhibaan ee ka maqan state-ka Hirshabeelle inay soo galaan. Inay soo galaan oo baahida dadkooda iyo dalkooda la qaybsadaan. Waxaan rabaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle inaan hal fariin gaarsiiyo. Madaxweyne, waxaad kala garan laadahay dadka reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle iyo dadka kale intaad kala garan laadahay. Madaxweyne, waxaan kugu baryaynaa 2000 askari oo inay kula shaqeeyaan oo ay ku garab istaagaan oo cadawga kula dhiciyaan aan hooka kari lana. Madaxweyne, waxa shacab intaan la'eg oo xor ah oo cadaw haysanin oo magaalooyinkiisii iyo dhulkiisii ay mataqaana amni tahay aan hooka kari lana. Madaxweyne, ma ogi waxaad fahansantahay anagu ma garan karno. Waa fariin aan garan lanahay weeyaan. Waxaan baaq u dirinaa beesha caalamka iyo mataqaana dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka meeshan waa dhulkaad u soo gurmanayseen, waa galbeedka gobolka Hiiraan, khaasatan meeshaan joogno waa degmada Farlibaax hadda aan ku sugannahay. Dhammaana deegaanada guud ee mataqaana maamulka uu ka arramiyo mataqaana ama ciidamadeena ay ka arramiyaan wax dhibaato ka jiri malahan. Intana bakool aan la wadaagna, intana mataqaana waxaan la wadaagnaa mataqaana gobolka Shabeelle oo Itoobiya wax dhibaato ka jiri ma jiraan. Waxa weeyaan xildhibaanadeena waxayna soo gaarsiiyeen deeq xoolo leh, geelaas aad u joodaan ina soo gaarsiiyeen, raashin leh, daawo leh, wax walba leh, naftooda ayuu soo bixiyeen inala garab istaageen. Mudane madaxweyne, waa fariin aan dirayno, fariin baan dirayna. Fariintaasna waxay ku socotaa Hirshabeelle. Hirshabeelle inala shaqey, Hirshabeelle cod dheer baan ku leenahay inala shaqey. Ciidankan hoo, dalkan hoo, dadkan hoo. Haddaad hoodi wayso ood qaadan wayso meesha qaadan lahayd baan geyn doonaa insha Allah taala. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi iyo xildhibaan Cabdinuur Cusmaan Muumin oo ka mid ah baarlamaanka Kirishabeelle isla markaana deegaan doorashada ay tahay galbeedka Baladweyne ayaa ugu mahadceliyay ciidamada xoogga dalka kuwa dowlad goboleed Kirishabeelle iyo dadka deegaanka isku abaabulay la dagaalanka Al-Shabaab ee ka socda galbeedka Baladweyne ayagoona tilmaamay in deeqdan kooban ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan ciidamada. Runtii maanta meeshaan taagannahay dalka sidaan la socono waxaa ka socda dib u xurayn laga xurayna cadawga ummadda Soomaaliyeed ku soo duulay. Dhulkan maanta joogna waa dhulkii 2013 ilaa iyo abtuna dagaaladii ay ka socdeen cadawga laga xureeyay, laga tirtiriyo, laga sifeeyay. Dalka intiisa kalena runtii waxaa ka socda howlgal kale asagana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qoladan waqtigoodii iyo gabalkoodii sii dhacayo inuu Ilaahay ka dhiga. Waxaan u mahadcelinaynaa runtii ciidankii ka qayb qaatay, saraakiishii qaybahooda kala duwan oo ka qayb qaatay dib u xoreynta dalkan, naftoodii iyo maalkoodii ku waayay, runtii waa u mahadcelinaynaa. Weliba si gaar ah saraakiisha deegaanka oo loo yaqaano macawisleyda, laakiin ani waxaan u magacaabaa mujaahidiinta inay yihiin, naftoodii iyo maalkoodii ku horay. Waddadan maanta aan joogno meeshaan ugu yaraan waxaan is leenahay maalmihii dagaalka soo bilowday ilaa iyo hadda 6 baabuur koray u dhaafayaan baabuurtii lagu gubay.
ilaa intaas ma jirin dowlad heel federaal ah iyo heer state ka socota oo runtii ka qayb qaadata in ay wax la qabtaan mujaahidiintan shaqadooda wata oo 24 saac u taagan nafsadooda inay ku bixiyaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka ah iyo state-ka labadaba inaan u diro, si gaar ah mudane madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan leenahay meeshaan 2013 ilaa iyo maanta aan taaganahay, dagaalaha ka socda, wiilala ku dhintay, qaaraa ku dhaawacmay, hantiya ku burburtay, dowlad federaal la oo wax ku sheegatay ma jirto. Dee dalkan waxa waaye waa federaal, waxa loo degan yahay waa qabiil, qabiila loo kala degan yahay. Wiilasha meeshaan ku baaba'aya waa Jijeele. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, labada door oo adiga aad timid, runtii labada doorba familkan qabiilkan Jijeele la yiraahdo, labada doorba dowladdaada waa ku qadsan yihiin. Ma garan karna sababta ay ugu qadsan yihiin. 68 wasiir oo uusan hal nin oo Jijeele ah wasiir ah uusan ku jirin, yacni ma qiyaasi karna. Mudane madaxweyne, miyaysan dalka dadkan dalka xuquuq ku lahayn? Maxaa qaldan? Ma midnimada ummadda Soomaaliyeed ay raadinayaan ayaa yacni ummadda kale aysan rabin? Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oo codsi ku bixinaynaa aniga iyo Xildhibaan Cabdinuur oo maanta tiimka ka socda Hirshabeelle ah. Mudane madaxweyne Xasan Sheekh, meeshaan soo fiiri, dadkan wax allaale waxaad la qaban karta la qabo, iyo dalkiina waa federaal. Meel kasta dagaal ka socdo, waxaan leenahay mudane madaxweyne, xafiiskaada ha u furnaado dadkan meeshaan joogo. Intaas waa intaan u jeedinayo. Waxaan rabaa inaan baaq yar u dira maamul goboleedka Hirshabeelle oo aan ka tirsannahay aniga iyo Xildhibaan Cabdinuur. Mudane madaxweyne Cali Guudlaabe Xuseen, dadkan waa dadkaad mas-uulka u ahayd, ood ka ahayd. Nabigana wuxuu leeyahay sallallahu calayhi wasallam, kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Mas-uuliyadda meeshaan taallana maanta alla ka sokow adaa lagu weydiinaya. Jihaad ay ku jiraan, abaaraa ka jirto, biila'aana ka jirto, wax walba oo ummad dhibi lahaa way ka jiraan. Dowladdana labadeeda heer ama heer state ama heer federaal aad ayay u gacan bidxaysay, aad ayay u gacan bidxaysay. Waxaan dhihi lahaa hay-adaha deeqda bixiya iyo dadka ganacsatada oo Ilaahay wax siiyay inay meeshaan gurmadkan ka qayb qaataan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne.